مدشان او كقيب قلي مدحوينها قل مدوك احمد عبد كاري اي اهل صوب بندي قده واربحين تصهن كعافماتك ايو معلوماتك ضدك دولت قولاتك قل مدوك اي لباطن لباطن اي ودجرو سميين وزارة دا قرشينتا ايو عافماتك دولت قولاتك قل مدوك دراسات دان او لغو صوب بندي معلوماتك دبتا اي لحر يدا بلشدا ايا ديرد لغو ساري ان لو قادو اهرك اي مريان تصالياشا مهمكا سيدا عافماتك وحبارشادا فايدوركا نظافادا يونلوشا هيركا كالدوغن اي قوسيسكا قلمذوغ مدحبينها قلمذوغ احمد عبدكاري عيا ودن بينكو اماني وزارد عافماتكا يو قرشين تبا قيمين تاي سميين او نقنيسا سانكي اوهوري تان يو مركي قلمذوغ لذبذلو تاقاي اذيابان ربطي بغادنينا اذيابان موجودتا فسلوين waxaan rabaa inaan raaxo labada umahay iyo labada wasaaradood hoggaankooda wasiiradooda shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadamada labada wasaaradood waxaan ka rabaa kaan uga mahad celiyo tiimkii istaatiistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshan iyo hay-adii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fogeynteeda gacan ka geysatay dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin dagaalkiina waa ka mahad celinaynaa guul weyn baad ka gaarteen xaqiijiseen meel mariseen mustaqbal wanaagsan oo lagu xisaabtamo oo lagu ilaaliyo ama lagu howlgalo caafimaadka ayaadna meela soo dhigteen aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa waxaan ka rabnaa in xog ururintaas xaqiiqadaas la gaaray lagu shaqeeyo lagu howlgalo halkaa laga sii wado maxamuud aacad warbaahinta city